ta ku tuntaan buu noqonay waa soo weegti waayo dulbahante in badan baan la hadalay war deegaankiina jooga dulbahante macaal aynaba in iska daayeen bay rabeen oo macaal inay ku soo noqdaan may rabin laakiin waxaan laga deeyin gujja laga deeyin warnin in law gujjada jooji baan leenay warnin in law gujjada daa habeen walba la hadlayna war in baad leedahay gujjada ma deeyin war hooyo axmed ma deeyin ma tag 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 waa falastiiniin waa sidan war hooyo u kaadi war hooyo kaadi in rag ma taqaanid يا إنا رك متقانيد رك وحنا كم عمولا قانا كم أما كم عموسي مثلا إنا نه تلني مير مير مجرسة مرتون نوتاي مثلا الله هني كان يدقي ميدك تصاري ماي وحوي مركب بخ بخ هذا يو جب جبتني يو قري لدول كان وحوي وحلي وح مجرسة كان هالشيء مشرته ده كان ندي إني هو بناء عاو والله يستع بقدر كين سرفي بالغة سمينية بل بالغة شيء حيا بريشيس سارم بيلدين بريتش ريوديس بالغة سيا infrastructure ka waxa ingiriiska lagu yaqaan ma la ingiriiska siyaasada ma taqaana infrastructure bal la dhisay wadooyin bal la dhisay ceel bal la dhisay meesha wala hagaajinay meesha buu dhurkay ee wada buulka ah wala hagaajinay maxay tahay buu dhurkay buulal baa sheegaysa meesha buulal baa deyn ka dhisna wala hagaajinay meesha dawladda khaatubo waa dawlad wax soo kordhinaysa weyn buul lagama baa buul buul hunguri laba falaasado da yeelay meeshan markii la gubay anagu anigu deen warta waxaan aaminsanahay inay igu gubeen baan aaminsanahay anigu reeraha waan aqaanaa anigu waxaan taaganahay iyaga is gubeen baan anigu aaminsanahay laakiin hadii la leeyahdo waa la gubeen baa la leeyahdo maxaa laga gubi hadii la gubeen maxaa dhex yaalay wani ma kan afar falaasadood baa u teeli meesh buqdhurkeen leeyahay Soomaal garan runtaana wanaagsanahay de anigu san aaminsanahay iyaga is gubeen baan aaminsanahay laakiin ba hadii dadka teewda ayna qaadano oo inaan hadda waa la gubeen reerkaas reerkaas meesha degan waa la gubay haddii la raahno hadii la gubay hadii la idin qiimeeyo in qiimeeyo maxay idin yaalay in qiimeeyo in doorashada yareeyay ay ilaahdeen waa la qabanayaan dowati la meereysto waa ogtiin idinku waa koraysan niman badan oo sanad ka hor aniga haysto igu lahaa mawlid dadka in la daayo weeyaan in oo haysta aniga maanta wadadii aan maray aan dhig nikan musahooli doorasho ma qabanayo tiibay ogaadeen maanta caawana oo ka dib mucaarad u noqday war qofkii ibn aadamki waa inuu yaqaanaa siyaasada waa inuu prediction ku sameyn karaa oo saadaalin karaa waxa soo socda waxa soo socda waa inuu saadaalin kartaa siyaasada waa inuu ka warheyn kartaa laakiin haddii ma garanaysaa aad prediction ku sameyn weydo siyaasada aad saadaalin weydo waxay kitaasu keenaysaa inaad ma garanaysaa star work ku ambato maanta dagaalkaas ee buqdhurkay deenimanka sameeyay waa looga dulbahante waa la weeraray wallahi been idii sheegmay dulbahante oo deegaankiisa iska jooga dagaalkan yaa ka dhigay dagaal magaran saay qabiil yaa ka dhigay waxa ka dhigay muusa biixi isagoo 4k soo maray 4k waa lagu shaqeystaa dagaalka la galiya halkana iyaguna ku faraxsanay dagaal kala halkana iyaguna ku faraxsanay dagaal kala halkana iyaguna ku faraxsanay dagaal kala durkay asalkeed waxa iska lahaa dulbahante waliba nimanka GSI la raaxdo ayaa iska lahaa oo meesha deganaa waliba waxa markii aan taariikhda soo raadinayeen baariyan wax ma soo baaray taariikh badan ma wala soo baaray waxa soo ogaaday ninka la ina cambaashe markii uu ahaa magaran saay generalka meesha ka ahaa ciidamadii la dajiyay 2012 ka baxay deegaankan aad dadka u sheegaysay in laga gubay deegaan baa laga gubay adigu miyaad lahayd warnii horta dadkii miyey weelay dadkan TikTok jooga war meesha dulbahanta iska leh deegaankan magaraas abuq dhurkay markii hore wanaag baa lagu wada joogay wanaag baa lagu wada joogay meesha dadku deebiyay wada cabayeen deegaankaas ugu yaalay ee magaraas dhulka isku yaalay taas wanaag bay soo qabsan soo qabsan shaashada la garaaco qarbay soo gargaracayo deewa runtii deediideen runtii deediideen markay saaqan kale horta warka ma hayaan saaq reer geysay iyo meelahan galbeedka jooga warka ma hayaan war buq dhurkay meesha la leeyahay buq dhurkay meesha la leeyahay meegaagt meesha kale yeeli deegaanadaas oo dhan waxaa soo deegaana dhulbahanta iska leh Soomaal garan reerahani markii horeba meesha taariikhda marka laga hadlayo aan waxaan garan waayay waxaan anuu waan in badan isweydiin nu waxaa soo dhulaanayo dhulbahanta soo dhulbadana dhulbahanta dhulbadana baan weydiin illa aynabada iyaga lahaa marka waxa isweydiinaysa war reerkan kale talo halkay degi jiray marka ila aynaba dulbahanta iska leh ciil fuuy ee meesha la leeyahay Allahumma salli ala Muhammad ee magaran saay ee meeshan oo ka shisay maxay tuulo samakaab
يغوري انت تشيدا بريغا كودا دارانا دوركا كودا دارانا بريغا يا وحي اسكالي مقران ساينا مكاسا اسكالي خيار كان مكا مبور بيس الرانشن بور بيس الرانشن انت اللي شيغي شري ايا وحكي شنا شو ما قرن قر لوغا نكودا مركا وحوي معناها مركا وراء انت انا طوبيكا كهذا وين فهانتا لولبهانت الديغان ندا بلاران اولي شو ما قرن بوغدوركين با لوغو دغالميه با لي مخا لوغو دغالميه رير با اسكال دي لوبانتا اسكال دي ميشن هدي بركا نيمان كان اي ديغان كودا اما ها غوبان ان وحنا امسن هي بوغدوركين اما سيرفي ها كساران جامع سي جي اس اي ها كساران اما ودا ها كدستا اما وحي دونا ها كسميان نيمان كان سو ديغان كايغو ملح داسكان كلا هرغيسا جوغا ايو ميلان كلا بريغ اسكا جوغا ايو ورر كما هيان بوغدوركين با لسو ور بوغدوركين مخا يا اسكال ارو وحن سو باراي ان رونتان دي شيغيا war umadda deegaankooda lagu haysto ma aha 4k ma 4k waa nimanka iyo nimanka barjaclo waa nimanka magaran saa intii kulba dad soo laayaan dib u soo noqonaya ee marka la magaran saa laga dabay maadeel laga arsadana oranayo waa la soo weeraray huwan baan soo weeratay ur barnaamij noo caas la faafinaya maanta huwan baan soo weeratay waxa inala maraysa in oromo loo yeedho oo magaran saa ay meel walba la galo oromo iska dhiibay maraysa marka waxa uu sheegay